Filha do Bata. Awa, ni awa, ni awa. Ey, waja la gogge. Wadda amalo waxa xor marna. Waxa xor marna ya amalo. Ba bti wa matanad. Hamara no bada. Ey. Ashabta la isku shar garay. Ki shar garay. Ba bti iga arsino ya ba ogahay kistiyareed oo maalmahan baqtiyan siib ku guuleysan. Asa guuleysan waa dena siib malahan. Maro ku guuleysan taban xabo khamiis ah. Maro ku guuleysan. Markan xigo challenge wuxuu sameeyay hadda waa lagu sii diyaariyay filter asaarna events wajiga salo dad ma joogimaa dad qof ma joogimaa oo iga qaban kara labadan gabar ilmo qurux iyo babaji qurux babaji aad ee nasab ee horno si wada wax har wax yar waaye malik waxa jira kadiman kor ha loo wado todobaad kale gaarsii horta todobaad hal gaarsii kor ha loo wado horta lixdan ka laga dhacbixiyo walaalay please lixdan ka todobaad no share gree inta vlog no ay hata no si share gree ciwaanka babaje mar soo isku joogo telefoon ka soo fiirsan isku hurda boqtaa samaha ah babaji wuxuu ku xunyaa taleefanka soo fiirsanay wala jiifana abno habeen bara mesh lay jiray warga orgas gaayeli bay babaji hurud mu gurday wow mursal qurux badnina ah mursal qurux balay dhaabe mi taqaanid shaashad noota taabta please mursal qurux lo wazir qurux shanku waya mursalina si fornar waayn oo si shay filter loo saaraa dhe mi maqleysin sherda shaashibta taabta flow soo dhaac baan ka soo haa waq maqnaahay okay qadka ay rahmaada umaleena mursal ah qadka hada laakin okay waa lahdina boqol share garee live kan ii share garee anigana foorada ii ilaaliya gabadhaana follow dhaha babajeyne qofka aad ka adeeken babajey waxa waaye ayaal diyaarad waxa hal diyaarad soo diraa ayaal libaax ay imaadaan fanteen libaax layaasha laga baxaya okay waano share garee ani hal qof oo gift diri ima joogo hal qof waaya hataa ya iya dib ma lahan gabadha leey follow dhaha aw illa umalik dagaari mursal leey foreena mursal ciil badare ku qabtay godan dib ma lahan markaan badii kulay markaan badii alis qabana mursal oo badii damer faanta ka cabtay maalinta aan isku badiyo caalina maalinta aan isku badiyo ma taqaanaa boorsada hor la usii jiido bac lee ku taala kuga boorsan magu taale uu booteeno hal martay unu ka badinin yuuna gaadin burka iga tirtira dhalinyaro aday soomaalina ma jirta burka iga tirtira gabadhan falow waa la siiyo gabadhan falow hala dho wax yaraa ka dhiman kastiyaartu u dhiman koraa loo qaado dhalinyaro koraa loo qaado life kan la sheer garayo teedi kale burkan ha layga tirtiraani burka babaji ay isaare babaji iyo waxa isaareen caliina wallahi erda ana ku saaraya stop babaji ay isaare yaadi laakiin ana ku sheegay babaji oo seexana babaji isna laba daqiiqo hadda ma joogtaan markab soo dir markab internetka aad u culus gabdhaha waa ku dhegeen wallahi internetka culus shit xamara roobka da oo yaala dhahay qadka culees
challenge lixdan lixdan ala dhaabay gabar ever way ever way hadu soo raanaade asxaabta follow waa joojisena maleena asxaabta follow hada adiga follow dhaaday qof kale u sii share garay oo wali follow dhihin maleeka waxay raawga dhiman qoftan saata qaanan wax waaye tiktok dadka soomaali no wakiil noogu noqdeen waa no keenen ayada iyo buufle iyo marka kubadan meel leenaa la gaarsii dhalayo please codsuwa hala share garaya lifeka aloo share garaya asxaabtoo dhan videoya hala duuba kala bi gabadhan hala gaarsiiy taas maogu sii wada dhammaantiina noosa share garaya life kala share galay halan laga badiyay bliisa laga badiyaa muraal ii saaray marka gasac malay labaatan aa laga dhigaa labaatan muxuu ka wadaa kan maxaa isla hadda filter gasac malay labaatan aa laga la gadaa xaafadeena qaali wa wa come on parka wareega adankaa dhuumin waadi salaam dhalinyar dhammaantiin waadi salaam aan jeclaayo guys dadaal aan wadnaa ma fahanteen dadaalku wax waa ma yaro waa ogtihiin waxaa idinka rabaa gabadhaan walaasheenaa inaad follow badan siisaan speed challenge waa la joogaa maalmahan waxay keeneen speed challenge inay ka dhigaan gifti waa inaa heshaa halay dhahay amaan acuudu billaahi min ashaydaan rajim 650 giftiya what the fuck maxaa 650 ana bil 600 bii fiirsanaa si kale keenaa ma gasho hal qof aan hayaa bis mbb oo ugu qoranta haddana sikimadii waaba dhammaadeenba hadduu dhihi lahaa xataa hal sac gudahooda olkeenso okay micnaha waxaa u maleyna giftiyada inuu tirinayo u dadku u tirineyn janisas dhaafina markaya hala share garay life hala share garay please hala share garay maxaa u leys hala dhiirigeliyay gabadha walaasheena dhiirigelin badan hala tuso inay u qalanta mar hore inay tagto hala tuso way u qalanta xaqiiq anna waa ogahay idinkan waa ogteen mar hore u qalanta inay maleyn ka tagto hala tuso marka inay mar hore u qalanta hala gaarsiiyo waa weligiina dadka idinkaa aa dhiirigelin jiray weligiina idinkaa dadaali jiray dadaala dhiirigeliya maleynkana gaarsiiyo hooyadaa u sheego koonti ii soo qoray hooyadeeda qabowgaas iska joogtaa maskiinta muqdisho maxaa ka rabtaa maxaa u sheegaa mursal banooni goormay kugu dambeysay ayaan dhibida igu dambeysay mar aa inta kusoo dheelnay tiam nairobi tiam muqdisho gabdhaa.